anigaka waxaan caawaan rabaa inaan reer maleeshiya isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan. Marka qof kastoo maleeshiya ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax ma aha. Marka ani waxay la tahay isbeddelku halkaas ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirin inay sax ahayn oo inaan isbedelaha ay lagaa maarmaanta. Sida uu ergiga gaarka ah ee arrimaha baniaadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha priorities-ka hadda u ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo, ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baadi. Qarnigan hadda aan joogna, xilligan aan meeshaa ka hadlayna, meeshan aan hadda waxaad aragtayse la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen, ee waxaa samaysteen, oo markii innagu aan dowladda ahayn lixdameeyadiisay ahayn ayagu lixdameeyadii lixdii kow laba saddex afar maleeshiya taariikhdeeda ood garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahaatiir maxamedaa ka sheekeeyey buugga uu sheegayay cabdiraxmaan waa wada akhriseen, inta badan waa ardayda soomaalida aad bay u akhriyaan, haddaad akhrisaan uu sheegaya sidii la ahaan jireen maleeshiyaha. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlay aad aragteen inay dadkeeni baahi iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran anu hadda wax ka yimi meel ilaa Kismaayo, meel ilaa goob weyn aa jirta, goob weyn hadda wax iyo meel buula guduud la yidhahdo soddonkaas kilomitir magaalada u dhexaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo baahi baa haysa. Waxaa nasiib darra ah shan kilomitir buu u jiraa webigu wuuna durduraya hawuu biyaha five kilometers u jiraa biyihi webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba iskaga darayaa. Marka baddiibaa markaa diyaaradda ku kor socoto ma aragteen waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidoodii u kala taagan ma arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bini aadam oo bashar oo wax garanaya waxaas inaad saas ugu noolaana ma saxba, kan inuu dhinto kan ma saxba, waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah fajacalnaa caaliyaha saafilaha weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa in isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhexaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin Soomaalida waad aragtiin dhaqankeennu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray fajacalnaa caaliyaha saafilaha way isagana waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariyay way oon sax ahayn sidii loogu talagalay aan ahayn nolol. Marka waxaan ku noolahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli foorara ku noolahay, caqliga waa inaan tuusina. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga tuusiyaan. Caqliga ugu fooraraa ma lagu qanci karaa. Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaatan ay qasab tahay oona baabuur ku safri karin oona lug ku safri karin, maxaalad caadi ah fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qolada waa la rogay mar waa la rogaydaas ma caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan markaa qabaa anigu wax in hayaay abaartu micno ma leh,
colaada in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaale xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. kaas weye midka musiibadu ka taagan tahay waa kaas. marka caqligii soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta in haystaa anu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii soomaaliyeed hala hagaaji fajcalnaa caaliyaha saafilaha laga baxo. aniga fariintaa horta diraya intaas waaye, haddaan intaas samayno waxaan inkiraynaa wax aan saxdahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. mar haddaad inkirtana already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashada inaad dhisto. it is very easy inaan IIUM oo kale inaad dhisno xoogaa yaro lacagaas. haddaan hal ceeloo gaas oon inagu leenahay, ya haddaan xaadxaadno ma intaasaan dhisway. hadda waan leenahay oo waa buuxaa, waa buuxaa. marka walaalayaal, waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. xalku halkaasu ku jiraa soomaaliga ahi, inta taas laga helayana saan u baanhaanaynaa. intaasaan horta dhihi lahaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa. reer maleeshiya anigu ahay, xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. marka waxaan ballan qaadayaa reer maleeshiya oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana qalimaan, waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inaa dhici karto. marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraan shakigii ma jiro. laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane laakiin not kulli ma. marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo. kuwa kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. waxaan rajaynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga soomaaliga isku dayday inay toosiso, haddii ilaahay iraado inaan keeno ilaahay idinkiis. ilaahayna ha noo dhibireeyo. soo duceeya waddankeenu duco u baahan yahay. idin sheegay meesha laga hayana waad aragteen, anugu saan aaminsanahay waaye, waxaan aaminsanahay in wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaa. marka meeshaas allah inaga toosiyo, markaan meeshaa ka toosno wax walba inoo toosaya. aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahadcelinayaa.